maanta waxaan u socdaa xagga u socdaahe waxaan rabaa xarun caafimaad inaan soo booqdo. xaruntaas caafimaadka waxa waaye inkastoo sawiro fiican oo badan kasoo qaadin, haddana insha allah marka xiga waxaan kusku dayaa inaan sawiro badan kasoo qaado. xaruntaan magaceedu waxa waaye Otobag, waa ka waa sii galeynaa. meesha xaruntaan waxa waaye xarunta dadka lugaha ama wax ka naafoobeen oo kale loogu sameeyo. marka waa arki doonaa gudaha galeynaa. hadda xaruntaan waa markii ugu horeysa aan imi. marka hadda ilbaakan kasii galayaa sa ujeedaan. waxaa waaye receptionka meeshan waa meeshii receptionka ahayd. marka xaruntan qofka lugaha gacmaha wax kasii noqdeen baa inta badan loogu sameeyaa. marka waa kaa gudihiisii waa arki doonaa gudaheeda. waa sii soconaynaa. meeshan waa meeshii idaaradda ahayd, idaaraddii waaye. sidoo kale xarunta gudaheeda hadda ku jiraa, inkastaan sawirkayga soo dhigin, laakiin insha allah next day markaan meesha aan tago xarunta soo booqdo waa kasoo hadli doonaa anoo fadhiya insha allah hadii ilaahay idmo. marka halkan waa boor waxay ku dhigeen lafihii iyo wixii dadka jajaba, dadka lugaha wax ka noqdeen, dadka waxyaabahaas una caagag iyo wax loo geliyo weeye. qayb kamida hadda waa arkeena dadka xataa lugaha haday ka noqdaan naafo kale wax suboorti gareeya ayaa loo gelinayaa. hadda gacmo weyda qofkii gacmo la-aan oo kale gacmahaan ayaa loo xiraayaa sa wada jeedaan. marka xaruntaan kusoo ilaa fiirsada maanta nagasta waata. hadda lug oo kale way lug la gishanayo gacmihii wixii oo dhan halkaas sa uga jeedaan sooma. maanta xaruntu cilcilla ayaa iska ahayd. waxaan kusoo beegmay xilli ayay fasax dadka ku jireen ayaa imi, laakiin nagasta time iyadoo dad joogaana imaan doonaa insha allah. marka waa kaasi